ururka saxafiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa tababar uga furay magaalada Burco saxafiinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Todheer. Tababarkan oo socon doona muddo 13 ah isla markaana ay bixinayaan saxafiyiin ka yimid dalka Finland kana socda ururka horumarinta saxafiinta dalka Finland ee FKS ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Todheer, madaxda ururka Soolja iyo badi saxafiinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Todheer. Waxaa ugu horeyn hadalla ku tacalluqa tababarka ka soo jeediyay goobtaasi gudoomiye ku-xigeenka ururka Soolja Kaysi Axmed Digaale iyo Liban Cabdi Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Soolja. Sidoo kale Björk Johansson oo ka socda ururka horumarinta warbaahinta dalka Finland ee FKS ayaa ka hadlay tababarkaasi. Barasaabka gobolka Togdheer oo isaguna hadalla ka soo jeediyay goobtaasi ayaa waxa warbaahinta kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa iyo muhiimadda saxaafadda kana taxadiraan wax kasta oo wax u dhimaya sumcadda saxaafinimo. شافعي محمد إبراهيم تلفزيون عالمي جاي سومالي كيبل مقالة برعاية حارونتو كوبل كاتودير.